ciidamada amaanka Puntland ayaa sare u qaaday hawlgalka ay ku sugayaan amaanka deegaanka waxayna markani ka hortageen sida ay sheegeen weerar ay Daacish la damacsanaayeen inay ka fuliyaan magaalada Boosaaso wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamada ay gacanta ku dhigeen qaar ka tirsan xubnihii loogu talagalay inay fuliyaan dhibaatada sidoo kalena waxay gacanta ku soo dhigeen agab la rabay in lagu sameeyo qaraxyo tariska ciidanka amaanka Puntland ayaa baraha bulshada ku faafiyay qoraal ay ku xaqiijinayaan hawlgalka ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay ku soo qabteen wuxuuna u qornaa sida tan hawlgal gaar ah oo ciidamada Puntland 13 ka bisha May 2020 ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxay ku soo qabteen qaraxyo kala duwan oo kooxada ciishaha ku diyaariyeen guriga ku yaala magaalada Boosaaso si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso qaraxyadani oo ciidamada Puntland ay fashiliyeen ayaa ka koobnaa qaraxyada dhulka la geliyay iyo suumamka qarxa ee ay naftood halgayaashu isku qarxiyaan bilowgii toddobaadkani ayay ahayd markii ciidamada amaanka Puntland ay isla magaalada Boosaaso ku fashiliyeen weerar ay Daacish damacsanayd iyagoo gacanta ku dhigay xubin ka tirsan oo markii dambe la ogaaday inuu yahay madaxii amniyad ee kooxdani gobolka Bari Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud wararka telefishinka caalamiga Star TV.